wax soo saarka beeraha ee Kuuriyada Waqooyi ayaa la saadaalinayaa inuu hoos ugu dhacay, taasi oo ay ka sii dartay xaaladda cunto yaraan ee aadka u daran ee dalkaasi ka jirta. Sida ay sheegeen kooxaha wax indhaindheeya iyagoo adeegsanaya dayax gacmeed, ayaa ururka fadhigiisu yahay dalka Switzerland ee Chigram ayaa sheegay in abaartu ay saameysay dalagyada. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 10 qof ee Kuuriyaana Waqooyi ku nool ay 4 ka mid ahi baahan yihiin gargaar cunto, isla markaasina aani wax soo saarka dalagga heerkii ugu xumaa taagan yahay muddo ahaan 5 sano. Cunto yaraanta ayaa waxaa ka sii daray cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Kuuriyada Waqooyi sababo la xidhiidha barnaamijyadeeda hubka. Wax soo saarka ugu badan ee gobolka koonfurta dalkaasi ku yaala, koonfurta iyo waqooyiga iyo koonfurta iyo Pyongyangka ayaa lagu qiyaasay in dalagga ka soo go'ay aad u yaryihiin, sida uu sheegay ururka Jiglam. Ururka ayaa sheegay in cunto yaraanta dalkaasi ay sabab tahay roob yaraanta iyo kaydka biyaha ee yaraa xilligii xagaaga. Waxa uu ururka intaasi ku daray inaan la filaynin in xaalad cunto yaraani Kuuriyada Waqooyi ay ku soo hagaagto. Kuuriyada Waqooyi ayaa xilliyada guga xagaaga wajahda abaar aad u daran, iyadoo bishii Sebtembar ay dalkaasi ku dhufatay duufaano, taasoo sababtay fatahaad saameysay beeraha. Bishii Sebtembar hay-adda Qaramada Midoobay ee Cunnada iyo Beeraha FAO ayaa sheegtay in wax soo saar liita oo bariiska iyo galleyda uu sababay in ka badan 10 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Wararka Star TV.